laba maalmood oo ay qaadanayeen howlwadeenno ka tirsan dowladda hoose ee degmada gaalkacyo ee galmudug, iskuduwayaasha wasaaradaha galmudug ee gobolka mudug, iyo hoggaanada ururada dhallinyarada heer degmo iyo heer gobol tababar ku saabsanaa sida loogu adkaysan karo masiibooyinka iyo qorshaha laga hortegi karo ayaa loogu soo gebagabeeyey magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Tababarkan ayaa intuu socday waxaa ka qaybgalayaasha ka socday maamulka degmada iyo wasaaradaha galmudug iyo dhallinyarada waxa ay ahaayeen kuwa ka kororsada aqoon korrin ku saabsaneyd sida looga hortegi karo masiibooyinka iyo adkaysigooda, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen xubno ka mid a ka qaybgalayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib markii uu soo gabagaboobay tababarkani. Marxiim, magacayga waxaa la dhahaa Shukur Cabdullaahi Xaashi, waxaan ka mid ahay dadka deegaanka reer mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyood. Wasaaradda howlaha guud barnaamijkii maaragtay ayna siisay waxaan ka faa'iidnay wax badan environment-iga deegaanka. Anigu kale laba qorsho aan ka faa'iiday. Gaalkacyo waxa weeyaan meel waxay leedahay maaragtay biyo fariisid ma ku xub ku badan yahay jidadka, yacni sidii loo xalin lahaa, loo maareyn lahaa, iyo abaaraha soo noqnoqda maaragtay sidii maaragtay looga hortagi lahaa, ambaleen looga samaysan lahaa. Ka shukri ahaan meetingka labada beri socday waxaan ka faa'iidnay wax badan. Magacaygu waa Shucayb Nuur Faarax. Waxaan ka socdaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Runtii waxaa noo soo dhammaaday tababar laba maalin qaatay oo aad muhiim u ahaa, oo aan ka faa'iidnay waxyaaba fara badan. Tababarkan wuxuu caadiyan ku saabsanaa sidii waxaan la yiraahdo resiliensiga magaalooyinka ama abba balan waxay yiraahdaan, si loo balaangareeyo oo loo qorsheeyo magaalooyinka. Dabcan Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, kuwooda ugu waaweyn. Marka waxyaaba badan aan ka faa'iidnay qaabkii magaalada loo balaangareyn lahaa, habkii dadku noloshooda kor loogu qaadi lahaa. Magaalo qurux badan oo balaangareysan oo isku aadan oo la tartanta magaalooyin kale ee jaalkeeda ah sida looga dhigi lahaa ayaan ku baranay. Wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay xilli ku habboon ku soo aaday. Waana wax loo baahnaa, waxyaalo badan baa lagu bartay. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo hadda aan ka xasuusto waxaa ka mid a habka looga hortago masiibooyinka iyo waxyaalaha la xiriira iyo maaragtay dhibaatooyinka bulshada soo wajaha xagga bay-ada ama deegaanka, sida abaaraha ma garanaysaa iyo waxyaalaha horumar la-aanta oo deegaanka ka jira. Tababarkani wuxuu ahaa tababar loo baahan yahay inuu markasta soo laalaabto oo dadka maaragtay wacyigooda iyo horumarkooda lagu dhisahayo. Tababarkan oo ay taabagelintiisa iska kaashanayeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo dib u dhiska galmudug iyo hay-adda UN Habitat ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo isagu ugu horreyn u mahad celiyey wasaaradda iyo hay-addii ka caawinaysay tababarka. Waxa uuna sheegay in tababarkani uu ka maamulhaan u lahaa ahamiyad aad u weyn. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.